madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe oo ka hadlay sida loo xaliyay khilaafka isaga iyo madaxweyne Farmaajo in muddana soo jiidtamay ayaa markii ugu dambeysay madaxweyne Axmed Madobe loo qoslay kadibna isku dhiibay madaxweyne Farmaajo isla markaasina yiri waan heshiinay aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Dani ayaa af labadiisa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo hadalka jeediyay gabagabadii shirkii dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada ayaa sheegay in qabsoomidaasi shirkaasi uu sabab u ahaa madaxweyne Farmaajo sida uu hadalka u dhigay. Markaan hadlayo dadka aad bay ii soo fiirinayaan oo waxay rabaan in aan wax kala sheego, waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ha loo dhaqo, marka hoos ayaan wax walba u dhaqnay, waxaynana waynoo hagaajisan yihiin, ayuu yidhi Axmed Madobe, taasoo macnaheeda tahay in uu madaxweyne Farmaajo xaliyey. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in haddii danta guud ay hagaagto ay hagaagayaan wax kasta oo gooni ahay, isla markaasina uu aad ugu faraxsan yahay aragtida ay madaxdu ay ka wada qaateen xaaladda guud ee dalka. Shirkii dhuusamareeb mar hore ayay ahayd in laysugu yimaado sababtoo ah wax badan oo mar hore aan qaban lahaynay ayaa dib u dhacay. In la isla shaqeeyo oo wax la isla fiiriyo waxay saldhig u tahay isfahamka, wada shaqeynta iyo horumarka waddanka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada waxaan leeyahay habateen wadahadallada iyo kulamada, ayuu yidhi Axmed Madobe, isla markaasina uula jeeday in markasta la kulmo si xaajo loo saxo. Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa ka midaysnaa soo hadal qaadidda in warar loo kala qaadi jiray madaxda. Haddii la kala baado warkan aan arkaynay dadka aad loogu kala qaado xumaan iyo waxyaabo badan soo baxayaan, ayuu yidhi Axmed Madobe. Tan iyo markii Axmed Madobe bishii Agoost ee sanadkii hore uu markii saddexaad ku soo baxay doorashadii ka dhacday Kismaayo, khilaaf aad u adag ayaa kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaali Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taas oo sababtay in maamulka Axmed Madobe laga faran maroojiyo guud ahaan gobolka Gedo, isla markaasina halkaasi ciidamada Itoobiyaani la dhigay. Axmed Madobe oo meel kasta oo hadal uu ka jeedin jiray eedeyn culus u soo jeedin jiray madaxda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in madaxweyne Farmaajo asiga aad u heshiiyeen, isla markaasina waxyaabo badan isku afkarteen. Waxaa xusid mudan in dagaal ay muddo dheer madaxtooyada kula jirtay Axmed Madobe uu bartamihii bishii hore ee Juun oo ku soo biyo shubtay in laba sano madaxweyne ku meel gaar ahi loo aqoonsado Axmed Madobe, walow madaxweyne Axmed Madobe uu si cad u biyo diiday in laga jaro laba sano oo kale, isla markaasina uu sheegay in madaxweyne buuxda uu yahay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Filla Soomaaliya ay soo daabacday in Axmed Madobe madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland uu yahay, isla markaasina ku meel gaarkii ahay ee meesha ka saartay. Si kastaba ha ahaatee, wax waliba khilaaf ahi hoos ayaan u dhaqnay, ayuu yidhi Axmed Madobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Dani oo si weyn u ammaanay madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo hadalka jeediyay shirkii dhuusamareeb oo kusoo gabagabo mar hore ayaa markaan sheegay ama muujiyay dabacsanaan aad ugu weyn markii loo eego hadalladiisii hore iyo wararkii ugu dambeeyay oo maalmihii u dambeeyay kasoo baxayay. Saciid Dani ayaa asigana aad u ammaanay madaxweyne Farmaajo. Dani ayaa sheegay in markii ay la fariisteen madaxweyne federaalka ay wax badan oo horay u jiray meesha ka baxeen, kala taagnaan badan ayaa horay u jirtay, ayuu yidhi. Guura raac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa markii la wada fariistay, runtii wax badan ayaa meesha ka baxay, ayuu yidhi Saciid Dani. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay kulamadii uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina si niyad sami leh loo wada dareensanaa marxaladda uu haatan dalka uu marayo. Waxaa la wada dareensan yahay in marxaladda dalka uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran dooda dheer kadib. Arrintaasi waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo oo aan dhihi karo wanaagga gogosha isaga iska leh, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Dani ayaa sheegay in xildhibaanada federaalka ay ka mid ahaayeen dhinacyada ay siyaasadda isku hayeen, balse hadda ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Kursigu waa iska macaan yahay, xildhibaanadu hadday rabaan inay sii joogaan waan kala shaqaynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in aysan doorashada ka baqin, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Dani. Dani ayaa carabka ku adkeeyey in danta dalka ay doorashadu ku jirto galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor. Quruxda ay maanta leedahay ma aysan yeelaneen, waxaan rajaynaynaa in doorashada aan laga baqin, waxaase muhiim ahi tallaabo kasta oo la qaadayo inay wada ogol ahaato, ayuu yidhi, isla markaasina doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo. Dani ayaa ku kaftamay, waxaa rajaynayaa in madaxweynuhu uu kursiga noo sii joogo oo tartanka uusan ka baqin, annaguna aan hareeraha qabanno, ayuu yidhi.
بهش عالم كأور كسو صارت الجوانا دي كسو بحاج شركة دوس مريب بس لما ركاس أنا فرين حساسية أوصل دير مدحوينا فرماجي إما دحر كري كون باقي إن ليس كتنا سليس لما ركاس أنا دل ك يدد كلون حو صاحي بدا سومالي بهش عالم كأيا قرال أي سو صارت كسو دوي الجوانا دي كسو بحاج شركة دوان مدحر الدولة الفيدرال كي الدولة دمامل قبلي دل ك أوجو سو إدلاد مجال دوس مريب بس لما ركاس أنا سديت خدوب لك سو صاري saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay rajaynayaan in kulankii muhiimka ahaa ee ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka ku yeesheen magaalada Dhuuse Mareeb uu yahay dib u bilaabashadii aadka loogu dhursugayay ee wada shaqaynta ee wada shaqayn wax ku ool ahi dhex marta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladda xubnaha ka ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka beesha caalamka waxay si gaar ah u sheegtay inay soo dhaweynayso go'aanka ay madaxdu ku gaartay inay magacaabaan guddi farsamo ee ka soo shaqeeya habka hanaanka doorasho ee doorashooyinka qaranka ee 2020-2021 marka uu guddiga hore u gudagalo howshiisa waxaa lagama maarmaan noqon doonta in la helo heshiis ballaaran oo dhexmara saamilayda siyaasadda ayaa lagu yiri qoraalkaani saaxiibadu waxay mar kale ku celinayaan inay lagama maarmaan tahay in geeddi socodka doorashooyinka uu dalka ka saaro hannaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorasho toos ahi sida uu xeerinayo dastuurka federaalka ku meel gaarka ee qaranka saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan saamilayda siyaasadda ee Soomaaliyeed inay si degdeg ah u sii wadaan dadaaladooda si loo gaaro ujeedooyinka dalkana lagu hayo wadiiqo siyaasadeed oo xasiloon oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed hannaanka doorashada ka sokow saaxiibada beesha caalamka waxay sidoo kale madaxda Soomaaliya ku boorinayaan inay ku heshiiyaan qorshaha lagu hirgeliyo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuqraadiyadda ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegidda dastuurka yagleelidda dimuqraadiyadda xisbiya badan leh iyo abuuridda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ahi ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka waxay sidoo kale beesha caalamka hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada haweenka dhallinyarada beelaha laga tiro badan yahay iyo warbaahinta dalka oo dhan ay u hadli karaan si xor ah oo xalaal ah gaar ahaan inta lagu guda jiro xilliga doorashooyinka dalka qoraalkani ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray Belgium boqortooyada midowga Ingiriiska Canada Denmark dowladda Mareykanka Faransiiska Iran Itoobiya Jabuuti Jabaan Jarmalka Kenya midowga Yurub Masar Netherland Norway Qatar Sweden Talyaaniga Turkiga Uganda urur goboleedka igad iyo qaramada midoobay dhammaantood dhinaca kale axmed madoobe iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo aada isku hayeen oo kulmay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa magaalada dhuuse mareeb kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada jubbaland ee ku matala dowladda dhexe federaalka soomaaliya xubnaha uu dhuuse mareeb kula kulmay axmed madoobe waxaa ka mid ahaa wasiir ku xigeenkii wasaaradda badroolka iyo macdanta xukuumadda soomaaliya maxamuud cabdiqaadir hilaal wasiir hilaal oo kasoo jeeda jubbaland iyo axmed madoobe waxaa dhex maray dagaal adag oo siyaasadeed wixii ka dambeeyey doorashadii sanadkii hore ee ka dhacday kismaayo balse sida muuqata hadda waxaa soo idlaaday dagaalkii siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo jubbaland maxamuud hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha uu kala hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dadejinta dowladda hoose ee maamulka jubbaland kulan muhiim ahaa oo aan yeelanay aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed islaam axmed madoobe ayaa diiradda aan ku saarnay ayuu yiri arrimaha ay ka midka yihiin hirgelinta dib u heshiisiinta ballaaran oo ay ka wada qayb galayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada taabagelinta nidaamka dowladaha hoose dadejinta adeegyada bulshada ilaa heer tuulo iyo ugu dambeyntii xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan xoreynta deegaanada iyo gacan ku haynta dowlad goboleedka jubbaland ayaa qoraalkiisa uu ku yiri wasiir maxamed hilaal tan iyo markii axmed madoobe bishii agoost ee sanadkii hore uu marka saddexaad ku soo baxay doorashada ka dhacday kismaayo khilaaf adag ayaa kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha taas oo sababtay in maamulka axmed madoobe laga fara maroojiyo guud ahaan gobolka gedo axmed madoobe oo meel kasta oo hadal ka jeedinayo eedeymo ugu soo jeedin jiray madaxda federaalka soomaaliya ayaa haatan gabagabada shirkii dhuuse mareeb ku shaaciyey in wax kasta uu jiro hoos loo dhaqo